wafdigan ay hoggaaminaysay agaasim ku xigeenka hay'adda DRC Avril ayaa waxa maanta gudida diyaaradaha magaalada Kismaayo ku soo dhaweeyay wasiirka wasaaradda qorsheynta iskaashinta caalamiga ah ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubaland Usmaan Haaji Xuseen Fayruus waxana wafdigan ay isku jiraan dhowr hay'adood mashruuc horumarineed ka fulin doona gobolka Gedo waxana mashruucdaasi loo yaqaan mashruucida xuduudaha mashruucdan ayaa ugu horeyn hay'adahan ay sameeyaan qiimeyn la xiriirta dalalka wadaaga xuduudaha waxayna mashruucdan ay soconaysaa muddo 3 sano ah waxana halkaas shir ay kula qaateen madaxweynaha ku xigeenka koobaad ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed Jubaland ahna kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland Maxamuud Sayid Aadan waxaan ay ka wada hadleen in mashruucdaasi laga fulinayo gobolka Gedo loo sameeyo guddi ka socda labada dhinac waxaana mashruucdan la isku afgartay in la dardargeliyo mashruucdan horumarineed ee markii uu soo ilaaday kulanka ayaa waxa warbaahinta ugu warbixiyay waxyaabaha ka soo baxay kulankaasi wasiirka wasaaradda qorsheynta iskaarsiga caalamiga ah ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed Jubaland Usmaan Haaji Xuseen Fayruus بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين ان ما انتو حنو يمد وفد بلارن هو قامين ايسو قوارد افريل او اح ان فحيقينك كامتري دايركتر كا ان هي ادى دي ار سي ايو وفد اسو اسكو قوشرو هي ادى ان دبليو واي جي Care International iyo World Vision imaatankoodu wuxuu ku qotomay mashruuc ay ka fulin doonaan in gobolka Gedo oo loo yaqaan cross border project mashruucdaas oo ah saddex wadan Afrika ee maxay ahaydo Ethiopia Kenya iyo Somalia Somalia dhinaca Jubaland Gedo ayaa laga fulin doonaa ana dowlad goboleedka Jubaland mashruucdaas waxay taabanaysaa dhowr meel waxayna soconaysaa haddu Alla idmo 3 sano mashruucyada waa mashruuc oo loogu talagalay in dadka xuduudaha degan dhaqaalahooda lagu kobciyo isdhexgalka dadka xuduudaha degan ee siday u kala faa'iideysan lahaayeen waxay ka bilaabi doonaan weli baseline assessment baseline assessment macnaheedu waxa way in sahan ay sameeynaayaan baahida deegaanka ay ka jirto degmada baahida ka jirto in labada dhinac Ethiopia Kenya iyo Somalia in baahida deegaanadaas oo dhan ayagoo markaaso ay hadana isku dayayaan ayagoo la shaqeynay dowlad goboleedyada saddexdan dowlad goboleed Jubaland Mandera County iyo dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia oo jigjiga marka insha Allah haddu Alla idmo mashruucda bilow way shirki maanta waxaan isku afgaranay inuu noqdo shir bilow ah in oo Jubaland ay hoggaamin doonto shirarka in la isku iman doono shirar kale jirka shirar kale ay xigi doonaan sida la isku raaco marka mashruucdan fulinteedii in la sameyn doono guddi ku kooban hay'adaha consortium-ka ay hoggaaminayso hay'adda DRC iyo dowlad goboleedka Jubaland oo wasaaradahooda ay ku jiraan Maxamed Geela Xasan wararka telefishinka caalamiga Star magaalada Kismaayo